aniga hadda aan ku galay waddanka yiraahdo Faransiiska Soomaaliya waxaan kasta dagaan 4 jir ah maanta 4 sano ah ayaan ka soo duubay Macaulaya markaan ku soo noqday waddankii maanta ay aniga aan ku koray ay tahay Faransiiska iyo halka waddanka Ingiriiska dad badan maanta ma isnaqaano kuna hanti maanta waxaan ku dadaalaysan ugu dagaaltamina waddanka Soomaaliya inkastoo aan ku soo koray waddanka midig komiskiisa aad ugu aad u xun maanta ay markaan Faransiiska aan joognay qofkii ugu arxamo mase markii ugu fiicnayd waxa lagu oran jiray neger yar oo sabuur wax badan leedahay markaan dib u noqday aan Ilyas bartay waxaan dareemay Soomaalnimada qiimaha leedahay maanta waxaan ka mid ahay dadkii 3 sano ka hor aniga iyo wasiirka maxamed cali nuur aan ku qaadnay dagaalkii dowladaha ajnabiga saan maanta ula xisaabtamay magaalada waddankeena galmudug galmudug ay kumaana arkeen awoogay baa kii min galmudug marka dhiiggayga aad baan ugu faraxsanahay maantayto oo aan ku faraxsanahay madaxweynaha uu soo calin aan maantayto shaqada waddan gudihiisa ka hayo wasiiradii shicibkii soomaalidii shicibkii galmudug walaalayaal maantayto runtii markaan wada hadalno soomaaliya anaka iskale haddaan xoolaheena iyo dhaqaalaheena dhaawacnana anaka noo daran tahay waddeeni maantay waxaa lagala baxaa 500,000 oo dollar ayaa lagala baxaa waxaa leeyahay soomaaliya ha lagu gacan qabto dhaqaalo war dhaqaalaniga ma rabno international community anaka dhaqaalaheena haysano noo daaya dhaqaalaheena anaka aan marka la fadhiistay arrintan EEZ-ka laga hadlaya hadda waana joogaan dadkii maantayto sharciga u degsanaa waddanka run ahaantii hadday hadal buu taabtay burburkii waddanka dhex dhacay warqado badan oo muhiim ayaa dhumay mime in dhumin maskaxdii waddanka waana maanta halkan fadhiyo Faransiiska ayaa la fadhiistaan guri baddeena ayaa la dhacayaa burcad badeed baan kala hadlaysiin war burcad badeedka maxaa keenay dhulka burcad badeedka runtii markii loo xisaabtamo waxaa keenay maantayto dad daldalanayo baddeeni Spanishka maantayto 70% malaaygooda waddankeena Soomaaliya ayuu ka soo baxaa Faransiiska 40% waddankeenu ka soo baxaa Soomaaliya markaas aan leenahay maanta anaga qaxooti baan nahay war qaxooti taajiriin baan nahay marka qabiil baan ka hadalnay Soomaaliya qabiilkaan ka dhashay aniga mari muslim walaalan nahay reer ciise bootaan qabiilkaan ka dhalanay iyo maanta halkan London aan ku noolnahay warkee baa ii dhaamay ma in la yidhaahdo war neger san yaro qurux badan baa leedahay mase in ma dhibaan mase magac kale ugu yeero war Soomaaliya waxaa rajin ugu yeera qoraxdan kaa helo beeran kaa fasho dhulkaygan kaaga noolaado walaalyaal waad u mahadsan tihiin ha hilmaamina maantayto maalin kasto xaaskayga waa gabar cadaana caruurtaa dhale waa caruus ka dhala gabadha yar maalin kasta waxay i tiraahdaa aabo goormaa soomaaliya na geynaysaa markaan fasalka wada caruurteennana aan morisha u soconna diyaaradda ka fiirsadaan soomaaliya walaalyaal runtaan ii sheega caruur badan baa ku baaba'day waddankan maantayto weli qof soomaali ah intuu isku tageen ma soo boqdeen caruurta xabisyada ku jirta waan dhibaataysannahay dowladda sheekh shariif baa wax laga sheegay sheekh xasan baa wax laga sheegay faro baa wax laga sheegay caan baa wax laga sheegay war heebe war anakii weyaan dowladdii hogaankii ayaka noo haya maantayto aan tixgelino maanta bay leeyihiin hadday shaqadii ka soo bixi waayeen waraan inaanu okay nabada inu dhaafa qof kalan doorano soomaaliya six years waan isgaranayna kenyana dhowr jeer bay weyman markaan arko is always talking about somalia
always. نور بانك افتنا انا سوماني ما اعرف لك غير عدم ما اعرف غير سوماني ما اقول شيء لكن truly indeed وانن اد يا اد سوماني لماذا وجعل هذا اد يا اد هو عاشق سن هي المدن السلام عليكم سوماني سيدي من بعد على المقدمه